Dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa burburisay dhismayaal waddo Laami la Saarayo oo ku taala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Faahfaahinta warkaan waxa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Burhaan Maxamed Cabdi. Dawladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa waxa ay dhismayaal ka banaysay qayb ka mid ah meelaha la doonayo in la waddada laamiga la saaro waxaana dawladda hoose ay saaka olole ku qaaday dhismayaasha soo galay waddada hareeraheeda barnaamijkan ayaa qayb ka ah qurxinta iyo hagaajinta waddooyinka magaalada Gaalkacyo duqa degmada Gaalkacyo saahid maxamed cali ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay dhismayaasha saaka laga banaayay waddada hareeraheeda saaka ka shaqeynayna waddada cawaale stadium oo aad u jeedaan shaqada ka socota waxaan dadweynaha siinay chance ay ku arursan alaabtooda balse way ka dhagaadeen waxaan ugu kalifteen inaan faraha la galo waxaan rabaa inaan baaq u diro dhamaan dadweynaha Gaalkacyo meeshii wada ku soo aado qofkii la dhaw ka guur ha ka guur hadii kale waxay noqonaysaa in xuquuq looga saaro agafagaf iyo ciidan ba ka shaqo galay hadii kale wadadan waxaan sugeynay 10 bari muddo ka badan dadka inay alaabtooda gurtaan saaka wad u joodaan shaqan ka qabanay wadooyinka dadka ka shaqeynaya waxaan kuwa dardaarmayaa shacabka reer Gaalkacyo inay la shaqeeyaan aysan ka hor imaan looma baahna in xoog iyo cudud la isku adeegsado waxa ina deeqa wada shaqeyn dhab ah waxaan in ka rabnaa inaan la shaqeeyaan inaan ka qayb qaataan bilicda iyo dhisidda magaalada meeshii la calaamadiyo inaan fujisaan intaan leenay imaan fujiya shaqadan si fiican ayay u socotaa waa shaqo bilaabatay meel kasto oo wada oo xiran waa la furayaa wadadii jabin u baahna waa la jabinayaa saakay bilaabatay waana soconaysaa dadka loo digay oo loo tagay oo ka dhagaadeeyay alaabtiina gurta intaan leen ka jajabin hadhow alaab baa jajaban iyo alaab baa dowladdoosa naga jajabisay leen ka yeelimay fadlan ka gurta alaabtiina meelaha taala ee sandaqadaha iyo buusaska iyo guryaha la calaamadeeyay ku jiddo hadii kale markii cagafta aan ku dhufano hadda soo dacwoonina shaqadan waa la wadayaa waa shaqo fiican anagoo dhan bayna anfacaysaa bilicda magaalada ka qayb qaadanaysaa wadooyinka la shaqeeya dawladda hoose Burhaan Maxamed Cabdi PUNTLAND TV Galay.